gudoomiyaha khatumo ee Amerika iyo UK oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadashay hotel casuud ee magaalada Hargeysa Marwa Shukri Xasan Xirsi Marweyne ayaa wax lagu xumaado ku timaamtay hadalkii maalintii dhaweyd ka soo yeeray gudoomiyaha Jeneer Faisal Caruuraabi iyo sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirisaaq Taash waxaana ay mas'uuliyiintaasi ka hadlayeen madal ay ka qalin jabinayeen ardayda jaamacadda New Generation kuwaas oo ay dibsadeen qayb ka mid ah bulshadu hadaladii turxaanta ahaa ay isku dul weydaarsadeen ardayda goobtaasi ka qalin jabinaysay waxaan u soo fariistay adeerkay arrintu ku hadlay Faisal Injineer Faisal Caruuraabi Faisal Caruuraabi annaku waxaan nahay dad qaatuma ah ninka qaatuma keenay madaxweynayga Allah u naxariistay ka keenay gobolka soo waa isaga nin aan isku qadiyanahay oo magac qaatuma gada weeye Faisal waana hisba gareeyaa aniga ahaan qaatuma haddaan nahayna kulligeen waa hisba gareynaa laakiin erey ayaan aad uga xumahay erey baan aad uga xumahay oo disappoint naga dhigay reer qaatuma haddaan nahay dee garaadkeenna inuu siyaasad u soo daro ma ahayn Cabdirisaaq Taash iyo isaga siyaasadda isku haystaan isku ardinayaan iyagay u taalaa anad kuma dhex jirno laakiin garaadkiisa waa saaxiibkii inuu meesha soo geliyo uu nacam seem qabiil bay yihiin uu aa taago ma ahay buuhoolla markuu dhahayo buuhoolla waa dadkaydii laakiin buuhoolla umuuna dhalanin wuxuu u dhashay gobolka sool uuna og yahay meesha uu dhashay xumayn xumaan ah uu ku xumaynayo garaadka xijilaya weeye nacam sool soomaaliland ma haysata buuhoolla ma haysatid buu ka wadaa mana tegi kartid wuu tegi karaa waa nin reer buuhoolla maxay ahayd injineerkaa tegi karaa injineero sadalad fiican ayaa ka dhalatay oo annaku sadalad noo ah soomaali soomaaliland iska dhaafay soomaali dhan bay sadalad u tahay waxaad iska daysaa hadallada gujinta ah adigu xumaan u maleyd anigu maxaan baleybsanahay mar walba aan dhahaa Faisal xumaan uma laha laakiin dad u malaynaya oo waxba ogeyn oo caaq ah ayaa jira oo ereyadan samayn doona marka habeen hore iyo xalay maana kaa seexanin taleefanka waa igu koolyuleyta baad igu cabtay koolyuleyta waxaad igu imaan weydeena mar walboo imaado aanoona kugu soo sheegin baad ii soo istaagi jirto ii imaan jirta casuumi jirtay oo qaatuma ka sheekaysan jirtay oo qaatuma agadaysay anigu tiimkaaga baan ahay laakiin kuguma taageeraya aniga garaadkaygii inaad meel keentid wax lagu baranayo caruur ay wax ku baranayso aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay caruurta qalin jabinayso quruxda badan waxa siyaasadda loo keenay war saddexdan xisbiyaan naga qabtaa waryaan naga qabta dooni mayna saddexdan way feelgaroobeen dooni maynana daas way ah xisbiyo cusub aan u samaynay oo mind fresh yahay Faisal waxaan ku leeyahayna adeerkay baa tacaal qalif aad saaxiib ayday allah u naxariiste waxaan ku leeyahay siyaasadda waa ku feelgaroobay iska dhiib ucud firaash cusub keen sandaladiina waad ceebaysay nin reer guuleed baa taas reer sharaf leh oo macaan ka dhashay haddana magacii baa lagu dhaafayaa wax walba lagugu daynayaa magacii sandaladaydii weeye sandaladaydii weeye keligaa malihi waa ceeb ceeb weeye maalin walba annaka inaan dadkeenna iswaada qaadin garaadka anaana kuusoo tuuraya inaan kuusoo tuuraan moodayay adoo dubay la jooga waa garaadkaagii waa la sheekaysataa ninkii ahaa maxay ahayd farmaajo cali qalif buu ahaa waxaa isla joogtay allah u naxariistay birjin waa la joogtaa siyaasiyiinta soomaaliya waa la joogtaa faqash haddii la dhahayna faqashta ugu weyn baa tahay adiga lambar one aniga aabbaysiga jibba igu dambaysay siyaad barawo xiray ina saleebaan dafle kasoo daayay ina saleebaan dafle markuu soo dayra xabsibdaa inuuna wadanka ka baxay dhar buu waa la og yahay dhar buu intuu duruuc loo soo xiray
oo wajiga loo xirayo hargeysiga soo degay ayuu gabarku guursaday laba ilmo marka dhashay la ilaawin ayuu jabuuti laga dhoofiyay waagii gabar qoy baa isku dhoofiyay adeerkay daayir samare ayaa ka mid ahaa tigid dheer waxa dhacay iyo ninka mansoor iska lahaayo dhintay allah oo maxariisay ayuu ahaa tigidka abdul waxa ka bixiyay sagaajir baan ahaa dowladda siyaad barre militari buu ahaa wuxuu diidanaana xaq darada la samaynayo markaad u shaqaynaysa siyaad barre marka adoo faqash ah ayaa maalum ba faqash daarood tiraada daarood faqash ma aha faqash waxaa ah dadkii dowladda u shaqaynayay lambarwa baana ka ahayn saaxiib baana la tahay ilaa hadda saaxiib ma tahay dadka dowladda siyaad barre dadka ku jira dowladahan soomaaliya markay wax noqdaan buu u tagtaa faysan xaruuraha yaryaroo baabi'inaysa joojin xaruuraha yar hakalatada rubaanta iyo waxaa rabtaa isaaqina isku dirtid isku dirimaysan waa dad somalilander ah waxaas toban sano ka hor bay ahaayeen googlka dadka jaamacaday ka baxeen googlaa waa fiirsanaa soomaali haddii leeshiin waa hal haddii leeshiin waayo oo sida lagu kala tagana qof walba dee goobtiisuu googoobaysan cali wuxuu ahaa awoogey cali garaad waxa soomaalilan hagaajiyo dhisay markaad adigu meelaha faqa aada u shaqaynaysa siyaad barre warhaadha faqashta dhanba faysacaruraba aday kaa timaadaa adaa maaluubka budlan budlan baa ku jirtaa reer budlan ba ee kenya waxa la fiday ninka aniga iga soo horjeedu yiri qaatuma jaabkay gelaysa cabdiweli ayuu ahaa maxay ahay tan august waxaa la fadhiday kenya oo lagugu soo sawirayay in cabdirashiid buu ahaa war maalin walba daaroodka la fadhidaa caruuraha yaryarka waxaad ku guraysa jooji sandalad hadlaysa weligii lama arkeen gabar ahoo meel taagan nin ahoo meel taagan war maxaad wadataa magac aan la heli karin reer guuleed baad ka dhalata sharaf leh sharafna kama qaadi kartid adiga war adaha faqash ah oo number one afaysa adeerkay baa tahay cataash adankaaga soo tagay because isku qadiyad ma nihiin cataash cataash nin ku taxan weeye anigu waxba ma qariyo nin baa wada adiga waxaad ka xun tahay ninka lagugu kardhaashayo aanoo cataash la jira waatana gabadha way ogtahay oo cataashaan dooranaynaa aan niri oo xaflado u dhigay ayaa arkay marka lagugu kardhaashayo adaan ku raaca faysal oon kugu iri kugu duubay cod oon ku iri faysal in lagugu kardhaashayaan gartay ninka waagii hore ma ogeyn faysaloo adaan ku raacay haye marka magacii maxaan wataa xigtaa haddii la dhaho ninkaas baa xiga oon isku lahaa maxay ahayto gobolka soor kasakow ayayda daawo faarax maxamuud sugule ayay wax isku yihiin haddana faysal qadiyad baan isku raacnay nin qadiyad fiican baa tahay oo aan isku hadlayn karo laakiin balaayo maxaa ka dhigtay balaayo afka kaa gashay balaayadaas ayaa ciil markuu qabto tufaysaa maana ka cadoosh baad garaadka ka aragtay atoos dooni maayo adoon ku raacay laakiin waa inaad joojisaa waxaad samaynaysa sia baan iska qabsaday caruurta qalin jabinaysa ood kun dollar way ka badan tahay gabdhaha quruxda ah maasha allah aan arkay faadimo saciid baa iwaday xaggee gabdhaha u socdaan markay qalin jabiyaan oo meel kaley aadayaan markaasay tiri maya waa maalintii farxaddooda sidan bay u xaroobooda markaasayna oo yuukay sidan loogama xarooday iyagu niyadday dhistaan waa hooyooyin waxay igu tiri caanihii gada muuskii gada tamaatadii gada marka caruurtii tahriibka oo alxamdulillah halka noo joogtay oo qalin jabinaysa maalintii farxaddooda iyo qosolkooda saa aan gaariga ugu soo baaskaraynay ma waxaad keenteen odayaalii hoo dhammaadka ah oo kulmiye iyo iyo wadani inaan arkeyno moodayn ayaad adi odayaashan dhammaadka ah oo waqtigooda dhacay oo dadkii siyaad barkoo ila shaqaynaysa ah ardaydiisa ah caruurta farxadda ha ka qaadina ilaahay farxadda ha idinka qaadee war waa maxay waxaad ku legdamaysaan maa la tagtaan baarlamaanada maa la tagtaan hoteelada habeen walbana waa wada sheekaysataan wada ciyaartaano kofeega iyo qadada iyo jiimkaad isla tagtaan war caruurta niyadda aa ka dilaysaan joojiya maxay caruurta waxaan leenahay ay u baxaan soomaalilan maxay u bixi waayeen waxaan bay arkeene qurunkan aad qurun wallaahi waa qurun waxaan bay arkeen ay isku maxay cabitaan cataash saasuu kala leeyahay meesha caruurta u mahadnaqi lahaa ayuu cabdirasaaq cataash adaa bilaabay muu bilaabin ninka maxay ahayto gudoomiyaha adaa bilaabay
isagana meeshu xishoon laha oo meelaha meel kale ay ku helaysaa ayuu isagiina waxaan loo joogi bilaabay oo siyaasaddii maadaama looga adkaaday ayuu intaa naf ka doonay laakiin ragga waxaan u mahadnaqayaa ka hadlay oo garaadkii ka raalligeliyey ayaan u mahadnaqayaa caruurta soo kacaysa oo idin bedelaysa waxyahow maxishoorayaasha ah amaasiya caruurtaan arkay quruxdooda saas baan u daawanaya maasha allah waxaad soo xasuustay cilmeyga markay qalin jabinayeen ayaan soo xasuustay laakiin adduunkaa dhammaynaan samaynin adhako casho unbaan faamili u tagnay laakiin wixii qarash ka baxay gaariyaday ku sawirnaayeen si isku buuxiyeen oo u faraxsanayn markaasaa idinkana jeesto waad ku jeestaynaysa mawa seen u seexataan damiirlayaal baa tihi damiirlayaal manaxayaal ragow manaxayaal baa tihi failiya failiya iskaga baxa siyaasad waxaa ka taqaanaan male male ninna askari buu ahaa milit maxay ayto diyaarada wadaan midna wuxuu ahaa wuxuu ka shaqaynaya meelihii baydhabo iyo meelahaas war failiya ninkanna waa bish ismaali anigu hadda siyaasad ma aqaano qadiyad baan ku socdaa dhulkaygii baabacsan oo rag aan u waayo unbaan ku socdaa mooyaane siyaasad naftigayga waxba kama aqaana naftigayga laakiin failiyaa tihiine xisbiyadan cusub oo soo baxaya waa inay idab yeeshaan